xilli waxa lagu jiraa baddeeni la hunguriyay oo dhulkeeni la hunguriyay oo dhaxalkii caruurteena la raba in la qaato walaalkayga Soomaaliyeedow waa ku ayaan daro haddaad inta qaad u cuntid macnaheedu waxa weeye raggii damacaas ku jiray baad lacag ugu sii daraysaa raba inay dhulkaagii ciidaadii calankaagii boobaan waxa in leeyahay dhulkiina u hiliyo oo aayihiina u hiliyo oo mustaqbalkiina u hiliyo oo iska dayaaqaadka raggiyo Soomaaliyeed gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeedow door weyn bad weligiinba ku lahaan jirteen taariikhda ummadda Soomaaliyeed maanta garabkiina ayaa loo baahan yahay waxa idinka rabnaa oo idinka codsanaynaa kow horta inaad naftiina u hiilisaan oo aad awlaadda dhal doontaad u hiilisaan oo aad ummadda Soomaaliyeed u hiilisaan naftiina ka bilaabo billahi alaykum doorta nin idin dhaqi kara oo idinka farxin kara oo aad ku faani kartaan oo mas'uuliyadiina qaadi kara oo masaariiftiina meel saari kara hadhow ma rabno gabar Soomaaliyeed la salciyay waana dhibaysaay haddeer intaad gabarta oo qalanjada too quruxda badan tahay nin xayiyo dooro awlaadaadan u hiliyo aabba fiican u door oo mas'uuliyadooda qaadi karo masaajidka geyn kara ummadana u hiliyo yaa sharuud uga dhig guurkaaga inaad dhahdo aniga ninka cunaay ima geeyo saas aad u fiiriso dhahdo guurkayga waa sababta aan u leenahay ama qalanjada ama qaadka raggiyo kala doorta farinta huwan oo meesha ku huwan waxay tahay in ragga Soomaaliyeed la tuso looma dulqaadanayo bulshadu meel bay u soo wada jeedsatay qalanjo guursan maayo shaqo la siin maayo goobaha bulshadu isugu timaado imaan maayo ilaa uu qaadka iska dayo ragga hal xumeeyo ma lihi laakiin waxaan leeyahay waxa ay wataan oo bacda ku jiro tafta ay ku jiraan hal takoora hana la xumeeyo hana toosh afar qaadana hal lagu ifiyo oo hal la dhaho caruurnimadeedii baan xasuustaa nin cabsan oo alkulista hadaan aragno cid doon dirsatay maana aqoon waagaas si filwantara baan inta ciyaalka xaafadda oo dhan ceyrsano ba waxaan oran jirnay alkulista umbriaco assassino yani ninkaas nafta ilaahay baan isugu keeni jirnay waxaan leeyahay qaadku waa in